guddiga doorashada maamulka galmudug iyo shaaciyeen 20 kursi oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya hanaasona doorashadii oo la qabado doona maalmaha dareeran wali buu kuraasinka badanaayti oo halmar la shaaci iyada geega bilaawdaasi jadwalka doorashada ee la muday in doorashada golaha shacabka la ku gabi gabey 19 Janaayo ilaa iyo 25 Febraayo saasato wali ba 24 saac gudaha la filahay in iyo Liisiyo hadeyaan Puntland iyo Hirshabeelle Koonfur Galbeed Soomaaliland iyo Jubaland iyo horeen gudbiyan iyo Liisiyo wali ba Xusid Wiin Mudan in arantu doorashada iyo siiland dadjiilahay cadaadis weyn ka hayaan beela caalamka oo soo gaamiyo Mareykanka iyadoo marar badan Mareykanku han jabi inuu una qabteen saara doona Soomaaliya hadii sidan ka dhaqsi badan lan qabna doorasho lan dhanyo iyadoo han jabaada qaar iyo ka sheegan in dadka gaska kubida doorashada iyo gacan bire ka qabdo doonan wali ba haddii moogate jidlan jeexi doorasho in ku dhida Soomaaliya taasona dadka dhowaa hayaan Maxamed Nuur Faransa Wartelka Arladi Muqdisho.